dadweynaha reer odweynaha maanta sidi cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi bay salaamayeen waxa ay caddaatay meeshii walaalsanadee la doonayay inaan imi kuwa iga dambeeyana waxaan leeyahay barta kaalaya bartaasa rasmiga ee kaalaya oo ku habsaamina oo waqti u yidhi kaga dhicin halkaa kaalaya halkaasaa la isugu imanayaa meel kastaa joogtaan qaranka aanu tudho wixii la dhaameelaysanaya way dhammaadeen way dhammaadeen wixii la dhaameelkaa la guranaya way dhammaadeen waan cudku waa cabdiraxmaan cabdiraxmaan cudka siiya oo iyo xusbiga kulmiye xusbiga wadani raalli ha la iga ahaado kulmiye iga dhegtay waa iyo xusbiga wadani wixii dembi aanu ka galayna waa naga saamaxa haddii ilaahay yidhaahdo in badan baan wax wadwadnay intaa waxaan ku salaamayay dadweynaha reer wadani dhammaantood gacmo furan dagaalkana inta dambe waanu idinla garabkiinaanu tagnay oo garabkaygaanu qabsanaynaa ku hambayaynaa nimanka aanu ka nimiye aan garanayana waxaan leeyahay waa inoo golaha waa inoo golaha ninba wuxuu qabtaba haa waa kuwaan ka yimi kuwaas golaha inu isku arkaynaa ninba wuxuu qabto waa la arki doonaa masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121